ni tirsaday waxay ku taxmaan kuntiyo arkiyo walaalaha bandhigga caalamiga ee boogaagta Hargeysa oo sanad walba ay soo qaban qaabiso xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxa munaasabadii lagu soo gabagabeeyay ka qayb galay boqolaal qof oo isugu jira suugaanyahanno qorayaal aqoonyahan iyo marti sharaf kale oo ka socota hay'adaha ka shaqeeya horumarka dhaqanka iyo quraalka arwada boogaagta Hargeysa ee sanadkan galay gugu 15aad oo xidhiidha isla markaana sanad kasta diirada lagu saaro mowduuc gaar ah iyo wadan gaar ah oo marti u noqda waxa sanadkan halku dhagiisoo ha wada jirka waxana marti ku aha wadanka Afrikada Galbeed ku yaalay Senegal waxana ka qayb galay marti sharaf ka kala socotay in ka badan 20 wadan iyadoo muddadii uu socday lagu soo bandhigay buugaag suugaan taariikh dhaqan iyo doodwada ku saabsan qiimaha wada jirku leeyahay iyo horumarinta adeegyada bulshada munaasabadda xiritaanka bandhigga waxa uu hore lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed kala duwan iyo heeso ay madasha ka qaadeen bahda fanaaniinta way kuwaas oo ka qabtiray dadweynaha ka qayb galay munaasabadda gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa ahna aasaasaha carwada caalamiga ee buugaagta Hargeysa Dr. Jaamac Muuse Jaamac oo hadal mahadnaq u badan ka jeediyay munaasabadda xiritaanka bandhigga ayaa u mahadceliyay dadka ka qayb galay ee gudaha iyo dalka dibaddiisaba uga yimid bandhigga iyo cid kasta oo qayb lixaadle ka qaadatay oo ciidamada ammaanku ku jiraan waxaan ku faraxsanahay martidayna la joogta ay isu dhammaystiraan madaxdayna la joogta ee wasiiradu ka hoggaanka ka yihiin martida dhalinyarada ee ka timi gobollada Soomaaliland ee naadiyada akhriskeena la jooga dalkaynoo martida ah ee Senegal oo martidii qaarkeed inala joogaan martida kale ee ka timi in ka badan 17 dal actually 18 ee badankoodu inaga noqdeen laakiin inala qaatay 6 cishaynu halkan joognay waxaan ku faraxsanahay in 15 sanadood oo xidhiidha dhalinyaradii bilowday iyaga oo shaqadani ay caruur yihiin inay maanta madax ka yihiin oo barnaamijkan anigu marti baan ku ahay dhammaantood ay qabanqaabiyeen oo iyagoo gacanta noogu hayaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa qaarkood caawa iyagoo madaxaba inala joogaan oo halkan iman doonaan oo fariin idin sheegi doonaan oo madax dalka ka ah qaarkoodna waa kuwa mikrofoonka haystaa waa kuwa idin dhex taagan waa kuwa idinla soo xidhiidhayay waa kuwa barnaamijka idiin dejiyey waa kuwa idiin qabanqaabinayay idiin jeergaraynayay waxaan ku faraxsanahay intaasoo dhan in ay ku hirgashay taladii iyo aqoontii iyo wuxusheegii mustambeed oo maxamed aadan dacracaalka ay nagala fadhiyo kana wakiil yahay inta kale ay naga maqan waan doonay inay ila ducaysaan ee qaarkood yara jucjucsan yihiin intii gooriyootay inay lahayd naxariisana ka waraabiye 15 sanadood la berber taagnaa dhalinyaradaasi inay koraan oo halkan maanta soo gaadhaan hadiyo jeer caawo kale hadal badan ma laha waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo inaan xuso dalkaynoo martida Senegal in yarna aan ku celiyo mar labaad maadaama cumar uu nagala joogo oo fariintani ay gaadhayso intii naga noqotay iyo inta kamarada inaga daawanaysaba in xidhiidhkii ka dhexeeya wanaagii ka dhexeeyay Senegal iyo Somaliland ee maaha oo keliya inay wadaagaan laba dal oo Afrikaan ah oo midna xagga bariga kaga yaalla badda midna xagga galbeedka kaga yaalle inay tahay ummadaynu dhaqan wanaagno ummadaynu wadaagno jacaylka iyo kalgacalka loo qabo suugaanta ummadaynu wadaagno islaamnimada ummadaynu wadaagno
سيدي لو كيدي اسلام كو افريكا كو سو غاري ادبان رنتوغا مهد علني عمر ويد نوان سين دونا حد يالا ادمو ان شاء الله وحان تعالى هاي اني تاسي بريشو نقطو دلالك كالي اي كو حيجي سند كدن بي مرتد اي نو نقن دونا وحان تعالى هاي اني نسدقي سنو وان اوغا هاي واتاقن تيهين كراسيد وي بوحدا حتى كراسيد ديرات كا هاي وحان دي كو عطسان اي دول قادتان واي نسدقي سنو ان بدن بي نتاقنان اي نعاوة هدين دونو نسبدلي دونا انت فرددا ايا سوكي عدون تو ايدنك هالكن من دونا هالكن وحي دينك درينتين تمرت دلن يردي هالكن كعياري سي عيسى ورنتي هالكران وحي وكيل كيهين ايقو كريه ما هي كوحاها فرحة بدن قرحيي نوليي حجيي عيار دقمي ديني ومانتا آني شرين حفلة aan lagu furaynin ciyaar dhaqameed aanu leenahay la aan tood way naga lumi lahayd fankeenuna wuu lumi lahaa waxaan doonayaa inaan eray idin xusuusiyo tirakoob laga yaabo inay qoloyinka media uu inay anfacdo laakiin wuxuu xusuus sheegay inagayno ah in ka badan 5,500 buug ayaa halka la keenay shankun iyo 500 oo buug oo inta badan ay ku qoran tahay 900 hadaan ay ka badnayn ay ku qoran yahay af Soomaali ku qoran tahay buugta waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo inaan la farxo inaan u hambalyeeyo in barnaamijka bandhigga caalamiga ee buugta Hargeysa ugu dambeyn uu noqday sidaan la quruxda badnaa sidaan la jeclaa in boqolkiiba 80 dadka wax ku soo bandhigaya ay noqdaan qoray dhalinyaro ah halkan ku dhashay ku koray wax ku bartay qoraalka u dagaalamay akhriska u dagaalamay dabadeedna noqday qora oo halkan soo fariisto ummadiisii soo hor fariistay waxay ila tahay hambalyo oo kaliya maahe wanaag iyo mahadnaq ay nuu qabno ayay intaas oo dhani dhamaantood inaga mudan yihiin ila mahadnaqa qoraayadii maanta halkan ku soo bandhigay bugaagtooda waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo walaalaheena martida ka yimid dalka Djibouti waxaan uga dhex saarayaa dalalka kale intii buug feer ku bilaabmay gaar ahaan marka laga reebo sanadkii koowaad 14 sanadood ee u dambeeyay marba ha soo kabcan laakiin Djibouti waxay qayb ka ahayd bandhigga caalamiga ee buugta Hargeysa tii lamid ah sanadkan maaha oo kaliya 12 qof ee martida ahaa ee martida ku yimi laakiin waxa jira muwaadiniin fara badan oo Somaliland iyo Djibouti isaga gooshaya safarna isaga yimaada si bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa ay uga qayb galaan Umar oo ka socday dalka Senegal isla markaana ku hadlaya afka wafdigiisa ka socday dalkaasi ee sanadkan martida ku ahaa bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa ayaa waxa uu yiri And first of all, I really would like, on behalf of our President Macky Sall, aniga oo ka wakiilaya dawladda iyo shacabka dalka Senegal iyo wafdigii halkan yimid waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Soomaaliland, dawladdiisa iyo Dr. Jaamac Muuse Jaamac iyo kooxdiisa xarunta dhaqanka. Very big thanks and sincere thanks to the Somaliland President, his whole government, Dr. Jaamac and his whole team, and the whole Somaliland. Mastar Umar waxa uu sheegay oo kale waxaanu xadi ka hadalnay waxay wadaagaan Soomaaliland iyo Senegal sida daraadeed Soomaaliland iyo Senegal waxay wadaagaan waxyaabo badan sida diinta Islaamka dhaqanka iyo hanaanka siyaasadeed taasina waxay keentay in aan anigu 3 sano iyo badh halkan ku noolaado nool aan ku faraxsanahay taasina waxay keentay waxay wadaagaan ama ka siman yihiin bulshooyinka Senegal iyo Soomaaliland nool ahaan way siman yihiin Soomaaliland iyo Senegal Mastar Umar waxa uu sheegay inuu aad u xiiso badnaa bandhiggii caalamiga ah buugaagta Hargeysa aadna ugu faraxsan yahay inuu ka mid ahaa dadkii lagu marti qaaday ee ka qayb galay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Khalid Jaamac Qodoxo ayaa isaguna ka mid ahaa madaxdii ka hadashay gunaanadkii bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa dareenkayga farxadeed caawa in bandhigga buugaagta Hargeysa
هرجيس إنترناشنال بوك فير أو لوسو جبجبيني عاو أنا إذا كلا غيب قلده بالدي جايز شان يتبسط نكهر عدين ساعات دي بعلي إنه مدرش مدرش المياه هين دوت كسرنا مي قروح بدنين بوقت كسرنا مي بدنين كمردو سيدنا مي أولين رنتي سوشيال ميديا هين موجرين لكن هذا نوع هاي مدل رنتي تاريخ iyow aya aragnimo iyo xusuus dad fara badan runtii kula hayd oo qarkood maanta aanay nala joogin oo inuu duceynayno qarkoodna ay madasha fadhiyaan oo runtii ka xusi kara dad fara badan oo jaamac ka mid ah ayaan ka mid tahay oo runtii dadka dhaqanka iyo wax wada lahanshaha runtii intaas oo dhan u hiilneya marka halkii laga yimid marka la eego iyo halka la joogo runtii waxay muujinaysaa dareen runtii diila iyo farxad leh waxaan ku faraxsanahay inaan sida xafso oo kale ahaa dadka soo dhaweynaya dadka 15 sano ka hor madashii lagu soo dhaweynayay aan gudoomiye ka ahay maanta hoolka hay'ad shaqaalaha dadka la soo dhaweynayay runtii wajiyadii dad badan ay iga muuqdaan oo madasha fadhiya in buug feerku runtii uu dhalay oo keenay dhalinyar dadaalkooda iyo kartidooda runtii ay ka muuqato daafaha adduunka oo dhan. Maayarka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa isaguna xiritaankii bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa hadal ka jeediyey ayaa sheegay in bandhiggani uu kor u qaadayo sumcadda caasimadda Hargeysa isla markaana dhalinyaradu ka faa'iidayso horumarka dhinaca aqoonta iyo fikirka ah sidaa daraaddeed uu ku faraxsan yahay ka qaybgalkiisa. Maayarku waxa uu bogaadiyey aasaasaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Dr. Jaamac Muuse Jaamac iyo halwadeennada bandhigga caalamiga ee bugaagta kuwaas oo uu sheegay inay iska xil saareen qabashadiisa. Marar badan baan idinku idhi walaalnimadeenna wadajirkeenna wadaageenna waxaan ku faraxsanahay saddexda waa ayn ku celcelin jiray kelmad macno weyn lahayd in halku dhag ay u ahayd buugfeerka 15-aad ee Hargeysa ka dhacaya buugfeerkan oo ah waxa ugu weyn ee sukeenkeena dhalinyarada Hargeysana halkan isugu keena si ay u wadaagaan sheekooyinkooda qisooyinkooda aqoontooda waayo aragnimadooda iyo riyooyinkooda Soomaaliland waa dal qurux badan walaalkay Jaamac maalintii halkan yegleelayay riyadu waxay ahayd inaynu u arkaynay gurigii kirada ahaa aynu ku jirnay inaan hore looga soconayn waxa laga yaabaa qaarkeen inay u haysteen Jaamac inuu ciyaarayo ama adduun inaga samaynayo waxaynu se maanta fadhinaa xarun aynu inagu leenahay oo cid allayaala cid inoo sheeganaysa iyo cid kale inaga sugaysaa midna aanay jirin hadduu Jaamac intan ku guulaystay adna intan oo kale waad qaban kartaa gamca aan isqabsanno wadajirkeena aan adkaysanno walaalnimadeena aan kor yeelno Soomaaliland guusheeda aan ka shaqeyno aynu isa saamaxno. Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore oo gabagabadii halkaasi ka hadlay isla markaana isagu soo xidhay bandhiggaasi. Sharaf iyo karaama inoo tahay inaynu halkan isugu timaadno. Waxaan aad ugu faraxsanahay in caawa dadku aad u faraxsan yahay. Dadkii farxadda faraha badan sameeyey iyo inay shirkan oo kale qabsoomo oo uu ka mid yahay doktorka ee dhinac taagan iyo dadkii faraha badnaa ee uu tilmaamay ee uu la soo shaqeeyey ee muddada 15 sannadood ahayd ka soo shaqeynayay kulligood waxaan leenahay waad ku mahadsantiin wixaad ummadda reer Soomaaliland u qabateen ilaahayna xasanaadka akhiraa idinku daro qof kasta oo ummaddan tallaabo u soo dhaqaajiyey meel kasta oo uu joogo oo ay ka mid yihiin kuwan maanta Jaamac Muuse Jaamac uu tirinaya iyo isaga laftarkiisu waxaan isleeyahay waxay soo dhaqaajiyeen waqti badan iyo haybad badan iyo sharaf badan iyo aqoon badan oo ummadda reer Soomaaliland u baahnayd
وحانا للاوي حق بوغاكتا هي حق قرالكا هي حق فنكا ايا قيمة بضان او شامع موسى شامع هي دات كيسو اما كليجيس كيسو اي كسو شقايا مناسبة ده لغو صوحي ري بندق عالمي جي بواق ومرت شرف تربدن يا بقلال شعب كسومالي لان اهي اي قبچو كا هايين ايا كسو دماضي جوي دقن كسو دوادا شركة دا بودر ميلز واوشد دا دقيق دا يعلف كحولها دمان تين وينو دارين لي كروكا عكوي مدي قيمها عمتدا ايو معيشة دا نورمال ميدكا ما دامو ودام بدن اي هكيين عمتدي لي نوسو دوفين شري دروفو هدون كتشرانا وامده ان كفايدي سن كرنو بوحينا كرنو دوركي ودامادا قلادي كعياري چرين سوقيا دينا وحبالان غادا ان اي شركة دو بالاري نيسو وحسو سار كيدي ونا قرشي ساي مال قلين بسوح شركة دو بوديري ميلز وحيقوب بشارين نيسا شعب كسوماليات ميل والباي چوغان ان ساميقين شركة دو بلوفري ساميقا سوس عندونا مدى صدح بلودا بلاب مينا بشد تطباد لابد كون يلبي لواتنكا شركة بودير ميلز وحيقو تلقى الشي ساميقا إن لغو بلاري السوق يوحسو سارك شركة يدو كوهر تيغيسا سعر بررك كجر الدنيدا عيبتر راشنكا غارهان سرينكا هداد مرون حيسيني سي إن شركة بودير ميلز سو مالغا شتيد مانتك فايديسا وحد سو مالغا شنيسا شركة سن وحسو سار له وسوق له وطيال لو بوغي يمامل هفن